هيئة بدبادها عرورتا أي صفد الجدرين أي وسارد شقادة أي أرماها بلشادة دولت قبلات كجبلان أي مجالدة كسمها أي حرون تقبل كجبادة وسي كل صحيح دي شيس لغو كردين أي وتاقير ذا أي هيئة سيسو شعب كبرك عياشا أي كوة دنيرتا أي كسوغن قدها مجالدة أي ديگانة كلاي جبلان كلان كانوا أي كقيب قلين وسيرك وسارد سي أي مدح كسعتي هيئة ayaa ka dhacay xafiiska wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jubaland waxaana la isla soo hadal qaaday balaarinta mashruucaasi iyo ka hortaga tacdiyada ka dhanka haweenka agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jubaland ayaa warbaahinta ugu waramay kulankan iyo muhiimadda uu lahaa mashruucan wuxuu ka socday saddex xaafadood oo ka mid ah magaalada Kismaayo sida magaalada xaafada Madiina iyo Dalxiiska iyo Galbeedka wuxuuna ku saabsan yahay in lacag yar oo safety net la yiraahdo la siiyo oo $20 ah haddana la rajeynayo in lagu kordhiyo ilaa $50 maadaama ay dhibaato iyo abaaro badan jireen marka waxaan iska wareysanay mashruucaas hirgelintiisii iyo wixii ka qabsoomay oo horumar ah iyo wixii caqabado ka soo baxay waxaana ku heshiinay in mashruucii ay la ballaariyo deegaanada kale iyo dadkiina kor loo qaado maadaama bulshadii ay aad u dhibaataysan tahay marka waxaa isla garanay in wasaaraddii iyo hay'adda Save the Children la xoojiyo wada shaqayntoodii maadaama ay maaragtay la shaqeynayso wasaaraddii waxaa kaloo lagu heshiiyay in maaragtay wacyigelinta dadka bulshada dadka nugul iyo maaragtay arrimaha qoysaska ee gabdhahaas waliba inta badan waxaa ognahay qoysaska nugul gabdhaha yaryar waxay la kulmaan tacadi fara badan sida tusaale ahaan in iskuulaadkii ay ka soo baxaan oosan gabdhihii iskuulada aadin in tusaale ahaan gabdhihii la guursado ama qasab lagu guuriyo ayagoosan maaragtay qaangaarin in tusaale ahaan arrimaha lamidka ah oo ay la kulmaan tacadiga ka dhanka ah gabdhaha marka qoysaskaas dan yarta ah dhammaantood ayay maartay mashruuca diiradda saaraya marka waxaan ka heshiinay in wadaxariirka iyo wada shaqeynta la ballaariyo Jubaland ayaa ka mid ah maamulada dhibaatooyinka kala duwan ay ka jiraan waxaana ku soo noqnoqday abaaraha dalka ku dhuftay saameyn ba'anna ku yeeshay inkasta oo hadda meelaha qaarkood ay ka da'een roobab aan sidaas u badneyn hadda waxaa weli ka jira abaarta abshir cadde abshiraysi warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube adigoo oo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya